wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in saaki halkaasii ay ka dagtay diyaarad waday ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii xalay magaalada Dhuusamareeb ay kulan ku yeesheen saraakiisha Ahlus Sunnah iyo madax xukuumadda Galmudug ayna ka wada hadleen sidii ay u xaqiijin lahaayeen amaanka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay in ciidamadaasi la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wixii warar ah ee ku soo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadii Allaah u idmo. Wasiirka qorsheynta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu burbur ku dhow yahay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug daga. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya. Abdikaafi Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka qorsheynta Galmudug sidoo kalena ah xogayaha gudiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay inuu burburay shirkii dib u heshiisiinta kadib markii ay laba garab u qaybsameen gudigii loo xilsaaray qabanqaabada shirkaas. Gudiga oo ka kooban 12 xubnood ayaa u kala qaybsamay 6 iyo 6 waxaana kala hogaaminaya gudoomiyaha gudigaas Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo iyo xogayaha gudigaas Abdikaafi Maxamed Maxamuud. Wasiirka qorsheynta Galmudug ana xogayaha gudigaas Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo wareysi gaar ah sii raadiyo kulmiye ayaa sheegay in khilaafka ugu badan ee ka dhex jira gudiga qabanqaabada shirka dib u heshiisinta Galmudug uu salka ku hayo kala aragti duwanaansho ku saabsan inta maalmood ee uu soconayo shirka iyo in lagu casuumo heergada ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo sheegay in gudiga laftigiisa u baahan yahay dib u heshiisiin hayna ka war heleen in xildhibaanada qaar horay loo sii xulay. Gudiga dib u heshiisiintu hadda waa mid qaybsan tiro badan oo 6 iyo 6 u qaybsan hadheer fikir ayaana lagu kala qaybsamay oo ah qolana waxay qabtaa in dib u heshiisiinta 5 maalmood keliya laga dhigo ilaa 6 maalmood. Waxay qabaan in waa arrin aada u gaaban oo muxuu ahaa aan laga qayb gelinaynin dadka Hobyo jooga ee la rabo in aada loo dedejiyo. Waxay qabaan in la isticmaalo sheekhayaashii hore ee cadaado, dadka qaarna intaa waa ka duwan yihiin oo waxay qabaan in loo cagdhigo dib u heshiisiinta noqoto mid loo dhan yahay, balse gudoomiyaha iyo gruubkiisu waxay danaynayaan in laga dhigo 5 maalmood oo keliya dib u heshiisiinta. Dadka meesha isugu yimid 5 maalmood la daaliyo, kadibna la qorto komunikeegii la doono, wixii la doono laga soo saaro, markaasna 2 week oo boobsiisa lagu soo xulo xildhibaanadii. Inkastoo aan ogahay xildhibaanada qaar in hadda hoos loo xulay, 6 keliya ayaa joogta meeshii gudiga loogu talagalay, intii kale maba joogaan. Inta kale waxay joogaan Xamar, nin Xamar oo jooga, 2 kamid oo Nairobi joogaan, 2 kamid oona Dhuusamareeb ay joogaan. Intaas waa dhinac ay kasoo jeedaan. 6 kamid oo gudiga meeshii la dejiyey oo markii hore ay kusoo degeen ayay joogaan, 6 isku afkaaro. Ma filayo hadda in gudigaasi dib u heshiisiin u diyaarsan yahay ama sidii ra-iisul wasaaruhu u soo xulay oo markaa uu arkay ay uga yihiin. Marka waxaan filayaa iyagaa marka hore dib u heshiisiin u baah. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu markii 2aad dib uga dhacay waqtigii loo asteeyay inuu ku furmo, iyadoo heergadii ka qayb geli lahayd intooda badan ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay taalo gogosha shirkaas. Xiisad u dhaxaysa 2 milishii beeleed ayaa saaka waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaasi uu dagaal ka dhacay. Sharmaarka Maxamed Maxamuud ayaa warkan cadaaday inooga soo diray. Xaaladda ganaashaha lacago badan ku taagnayn ayaa saaka laga dareemayaa deegaanka 2 dule oo qiyaas ahaan Dhuusamareeb u jira 23 kilomitir dhinaca koonfur bari. Dagaal soo gaaray ilaa xalay fiidkii ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen 6 qof, halka ku dhawaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaana u dhexeeya 2 milishiyo beeleed oo walaala oo halkaasi wada degahayaan jiray cid ku baxda oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo waxgaradka 2 dhinac. Gurmadyaha ayaa lagu soo warramayaa inay soo kala gaareen 2 dhinac ee dirirtu dhex martay, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in mar kale dagaalu dhex maro. Kastaba haatee, ma ahan markii ugu horreysay oo 2 milishiyo beeleed ee walaalaha ay ku dagaalamaan duleedka koonfureed ee Dhuusamareeb, waxaana marar hore lagu guuleystay deminta colaad ka jirtay deegaanada hadda xiisadu ka soo cusboonaatay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado. Ciidamada xoogga ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gado. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
wararka naga soo gaaray gobolka gada ayaa sheegaya in ciidamada dawladda Soomaaliya ay dhaqaaqayo ciidan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka gado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha al-shabaab kala wareegay deegaanka hoostaga degmada Baar dheere ee gobolka gado saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in al-shabaab ay kala wareegeen deegaanka lagu magacaabo Hiile Ari Dhoble iyo Huriina oo dhamaan hoostaga degmada Baar dheere ee gobolka gado Maxamed Wiil Cabdullaah Yuusuf oo ah amniga dawladda ciidamada xoogga qaybta 49aad ee gobolka gado warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay goobaha ay al-shabaab kala wareegeen waxaan aan ka hawlgalnay deegaanka deegaanka ay al-shabaab ku dhumaaleysan jireen deegaankaas oo hadda meeshan ka hadlayno meel yar ee Hilaari u jirta baarar kilometar 55 kilometar kaga beegan dhinaca waqooyi Hilaari bulu culu aan ka hawlgalnay oo meel ay al-shabaab ku dhumaaleysan jireen bay ahayd kana dhibaateen jireen ummada Soomaaliyeed inta badan dhibaatooyinka deegaankan baarar ku xiran meelaha ay ka meelayaan bay ahayd qof ayaan ka soo qabanay sidoo kale ilaa shan qori gaaraya saadkoodii macal raashinkii waxaan soo gabareeday ayaan ku wadnaa hadeer ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka gado ayaa al-shabaab ka saaray deegaano badan oo hoosta ee gobolka gado inkastoo al-shabaab mararka qaar ay weeraro ku soo qaadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka gado oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas waa hagaag guriyeena Cali waa u mahadsan yahay wararka magaalada Muqdisho hadii aan ku soo laabano ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya ayaa qarax miino waxa lagu leegtay isgoyska taleexay magaalada Muqdisho hadaw wariyeena Maxamed Cali Maxamed oo goobtaasi ku sugan ayaa qadka ku jira maxamed soo dhaw amaantay farxiyo goor dhaw inta warku soo galin ka hor ayaa ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya gaari Cabdi Bilaa oo ilay waxa lagu qarxiyay afafka hore ee arwadii hore ee taleex gariyan waxa la sheegay sida goob joogan ay sheegeen inuu ka soo baxay dhanka iyo kilometer 4 uu ka yimid laamigaas markaas in socdaalkiisu wuxuu ahaa dhanka iyo tarboonkaas ahaatay mar uu marayo ilinka hore ama hababka hore carwada tan halka laga galo ayaa miin haleeshay dadka qaar minadu waxay ugu sheegeen laba midood mid dadka qaar waxay leeyihiin miinadu waxa ay tahay mid dhulka ku aasneed oo gaariyan Cabdi Bilaa haleeshay sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin gaariga ayay ku xirnaa miinada oo markii halka ay mara ama halkaas uu maray gaari ayay miinadu qaraxday qasaar waa uu jiraa goobtii qaraxu ka dhacay burbur ayaa ka muuqdo oo gaari qaraxu ku haleelay ciidamada ka tirsan booliska ayaana isku gadaamay looma ogola dadku isku socodka wadada waa isaagtay qasaaraha iyo baaxad intuu leeyahay qaraxu goor uu dhacay lama xaqiijin karo ama lama soo gudbi karo ayuu goobtii ciidamada ayaa isku gadaamay laakiin dad shacab ah oo allaha loo xiyi sheegeen in qof dhimasho ay arkeen ama askari kamid ah ama wali gaariga Cabdi Bilaa ay miinadu qaraxday halkaas ku geeriyooday wali xaqiiqda warkaasna lama hayo goobtii hadda ciidamada ayaa isku gadaamay burbur baaxad weyn ayaana ka muuqdo gaariga ciidamadana ilaantii meesha ayuu ku buray marka wixii waraa ku soo qoray dhageystayaasha uu soo gudbin doono wariyeena Maxamed Cali Maxamed ayuu kaasi ahaa dhageystayaal sidoo idin sheegay wixii ku soo kordhay wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan Tirakoob guud ayaa waxa uu ka bilowday dalka Kenya xilli Soomaalidu ku nool dalkaasina ay walaac ka muujinayaan. Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Kenya naga soo diray. Qabanqaabo iyo wacyigelin dheer kadib, Kenya lixdii magribnimo ee shalay waxa ka bilowday tirakoob lagu ogaanayo dadka guud ahaan dalka Kenya ku nool, iyadoona talaabadan ay dawladda ka saacideyso sidii ay ku qaybin lahayd qeyraadka dalka maadaama la kala ogaan doono qoomiyadaha iyo sida ay u kala badan yihiin Soomaalida oo ka mid ah qoomiyadaha ugu awooda badan dalkan ayaa waxa ay wajahayaan walaac xoogan maxaa yeelay Soomaali badan ayaa dalka uga maqan sababo la xiriira abaaro iyadoona sidoo kale meesha aysan ka marneen in 10 sano ka hor tirakoobkii la sameeyay Soomaalida ay muujiyeen in tiradooda la khiyaanay isla markaana ilaa iminka waxaa maxkamad ku taala Nairobi hortaala kiiskaasi oo aan xal waara laga gaarin hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa kula dardaarmay Soomaalida inay dulqaataan maadaama tirakoobka uu soconayo xilliyada habeenkii oo ay dadka maalinkii shaqo tagayaan Soomaalida ku nool xaafada ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa booliiska waxay ugu baaqeen in deganaan ay muujiyaan isla markaana meesha ay ka saaraan warar la isla dhexmarayay baraha bulshada oo la xiriira in xaafada Islii raaf uu ka bilowday
waxaan laga codsaday in marka dadka tirakoobka sameeyay guriyahooda ay ugu yimaadaan ay si wanaagsan macluumaadkooda ula wadaagaan. Jawiga guud ee Kenya ayaa isbedelay iyadoona la amray goobaha ganacsiga in la xiro wixii ka dambeeya shanta galabnimo, taasi oo la doonayo in qof kasta gurigiisa uu ku sugnado. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya ay u qorsheysay ilaa iyo 100,000 oo ciidamo booliis ah inay sugaan ammaanka dadka tirakoobka sameynaya, maadaama tirakoobka xilliyada habeenkii uu soconayo. Maslaxa Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Warka subax ee keenay ayaad wali dhageysanaysaan dhageystayaal. Weerar lagu qaaday 10 xaafadood oo ku yaalla Koonfurta Bari dalka Nigeria ayaa lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Boko Haram. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay degmo ka tirsan gobolka Diffa oo u dhow harada Chad. Ila deegaanka ah ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in weerarka ay ku dhinteen 12 ruux oo dadka deegaanka ah. 11 ka mid ah dadkaasi ayaa la sheegay in la toogto, balse faahfaahin intaasi ka dheeri ah lagama bixin. Laba weerar oo bishii March ka dhacay isla xaafadan ayaa sidoo kale waxa ku dhintay 8 ruux oo shacab ah iyo 7 ka mid ah booliiska Boko Haram oo markii magacooda la turjumo noqonaya tacliinta reer galbeedku waa mamnuuc.